muddo sanad ah ka dib cumar cali axmed xaafadiisii kuweyd ee <wine> degmada dharkiinley oo tacsi loogu dhigay ayaa la keenay isagoo nool halkan dareenka ka jira runtii lama soo koobi karo boqolaal dad ah oo xaafadan deggan waalidiintiisa walaalihiisa asxaabtiisa ardaydii iskuulaadka iyo dhammaan waxaa ku sugan dadka xaafaddan deggan waxaana aad loola mmakaagsan yahay arintan mar la aragga ah ee mucjisadii qarniga loogu magacdaray wiilkan oo labaatan jir ah ayaa waxaa isku haystay muddooyinkii ugu dambeeyey qoyskan hadda ku guulaystay ee dhalay iyo qoys kale oo soomaaliyeed oo ayagana allaha u naxariistee wiil uu ka dhintay labadaas wiil waxa ay ku wada jireen xeeranannac waxay u tababaranayeen milatariga <laughs> soomaaliya si dalkooda iyo dadkooda ay u difaacaan mid ayaa dhintay midna waa uu dhaawacmay marka qalad yar oo e isbitaalkii iyo maamulkii milatariga ka dhacay ayaa labada cid waxaa loo kala weydaariyey laba xog oo qaldan reerkii wiilkoodii uu noolaa waxaa layidhi wiilkiinnii waa dhintay reerkii wiilkoodii uu dhintayna waxaa layidhi wiilkiinnii waa dhaawac waa kanaa marka isku soo wadaduubo arrintaasoo dhan maantay maxkamadda gobolka banaadir go-aan ayay soo saartay markii ay d n egi iyo baaritaanno dheeraada ay heshay waxaana cumar cali axmed lagu wareejiyey qoyskiisa maantay waxa ay dabcan dhaqhaatiirtu noo sheegeen mar aan tagnay isbitaalka digfer oo markii maxkamadda laga soo saaray la geeyey in wiilka qalitaankiisa uu fudud yahay oo dalka dibaddiisa gudihiisa wax looga qaban karo isla markaana lafta ka maqan madaxiisa oo jilibka loogu rakibay dib loogu celin karo laakiin go-aanka qoyska ay leeyihiin marka waxaan idinla wadaagaynaa bal xaafadda markaan nimid aabaha habarirta walaasha adeerka iyo qaraabada hadaladii halkan ay ka yidhaahdeen dareenkeen lama koobi karo qokibadareenkeyn w kasyaamaadaam oodareenkeen kasanya haddana walaalhayn ciddii walaalahayn oo maanta murugta usoo hoyatana farxada u hayna waa la murgooneynaa wiilkan waa wiilkoodii wiilka maqanna waa wiilkeenii waxba isma dhaamaan kaasna alla a u naxariisto keennana alla anoo caafiyo shucuurta waa la wadaagi doonaa waanu tegi doonaa habaryar waan u hambalyayn doonaa maydkuna ruuxo soo mareyn maleh marka waaan kuleyaay hucuurteena lama soo koobi aroaamdulilahi wax badanaan sugayna wiilkan hooyadiiyola jiri jiray alxamdulillah anigu aabba xoogsadahan ahay alxamdulilaahie kama warqabin aniga xaaladan markay ku dhacaysa meelo jira gabadhaas oo eshiisa isoo wado sumayelaya sti wiilwaa dhintay marka alxamdulilaahie m bbaabuuraa dilaaim i lagu soo booda waay tiri maat qaraxiyo maratwax ku naqday مرك الحمد لله درين كان معتم على ياسك رقف أو تعسيس آت دي آلة حسن أنا ما هلا درين كان أنت مو كسوكو كان الحمد لله ما تدك ود إله الله ما حد نقع كسوكو أنا معمل أيضا إحنا نجرب تأيذن هلك سنو هسه أيذن أبالا وهنا أبالا أنت هدك مشي كرنو مرك

muddo ayaa warbaahintu ay e guda iyo dibadba aad loo bunbuninaya arrintan laakiin maanta ugu dambayntii waxaa e loo tegey xaqiiqada dhabta ah iyo in cumar cali axmed uu la midooba qoyskiisa soofaysane t v-ga shabeelle magaalada muqdisho